Regina Firia. Gemiga go Regina. Ar moodka ka soo bixin waad lahay. Ar ma ka daatay kartidaas Ilaahay i siiyay. I know how to start you because ko bigay ga tahay Maya. Maya waxa tahay Naciima Joker Baro Marcus. You copy me. You are me. You are me. Waxaan ahay tahay you are Sumaya Siigo from Kobe from Naciima Joker hadalkayga Kobeysa wajigaagana ma soo dhigi kartid waayo quruxdaydi Kobe am best maaha quruxdayda ma Kobeyn kartid laakiin hadalkayga inta Kobeysa ayaa TikTok ku dhex dawarsata markii Naciima Joker miya laba jeer lagu dhahana waa qosasha maya aniga waxaan ahay fucking Ogaden fucking Ray Abdulle fucking Maxamed Subeer fucking hooyada yaabey baa dhahda markii lagu dhaho who are you because ilaahay amarkiis low self esteem baata qof aniga iska kay dhigdhigaya ta you are my master bean naya haddii quruxda aniga aan leeyahay aad lahaan lahaydna I'm sure inaad Kobe am best quruxdeeda dhihi lahayd laakiin laba iligoo dhaadheer baa ka taagan fir iyo farac baadna u leedahay ilkaha dhaadheer naya dhagahaaga fur marka dhilan ma ka sheekaysaa naya dhilannimada gabdhaha ma jeerteen Soomaali bay ku kooban tahay adiga waa international Ethiopia gaartay elatareey gaartay naya fucking ugaadays bay ma hada maraysa iyo Kenyati kismaayo sigaal jirka naga kaliya lagu bikr jabiyan aday ka dhashin 1 million adaa ku gaaray dhilannima naya TikTok ay taala gaadsan ka dawarsada naya markaasa waxa rartaa ina sharmuutani ma ka sheekayso 24 hours adoo Ethiopian iyo Soomaali u dhaxeynaya oo iskuulka markay gabadhaada tagto condomka laga soo baro sida loo isticmaalo condomka naya gabdhiina bag bag jigjiga loogu rida condomka markaasaad waxaad rabtaa inaad TikTok ka laan dheerayso gabar Ilaahay ka taxadaray oo Maxamuud Saleeban oo Cabdiraxmaan Farole iyo Saciid Cabdullaahi Dani iya Adam Musi Abdullah Yusuf Ilaahi adeero oga dhigay patrata adigo Abdi Ilaahi Abdi Ilbuno xafsiga lagu dhex wasaayo dakh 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 Ethiopian ku hayaado adeer ku yahay patrata inaad mic la qaato how dare you besides waxa soo dhanba ka soo tag you are Sumaya Siiganaya Messi Lodi Nuruddin Naftu hotel ka la deganaa Soomaatiid oo dabada ka dharbaaxay supermarket ka dhexdiisa goor ma lagu guursanin maya teeda kale hadaydan butaanooyin ilooyin ahayn waay ragina naagaha majarteenka u guursadaan ragga majarteenka ilaahay amarkiisa fiiriya naagaha ogaadeenna waxay ku dirim gareeyaan naaya inay nin majarteena helaan ragina waxay ku dirim gareeyaan inay naag majarteena helaan naaya dilloy sharmuuto teeda kale ma xishootaan aniga meeshan maxaa u soo koray ma taqaana aniga adiga farqiga noo dhaxeeya iyo quality-ga wuxuu yahay naaya aniga waxaan meesha u soo koray dumaashiday ina sangu baa soo hadal qaaday fucking makre isaaq oo ilaahay ka taxadaray oo ina aqtar adeer u yahay baad soo hadal qaaday afkaaga dumaashiday markaa ka soo saartaan mayga soo qabsaday inta soo sana ay caynaysu kuma soo qabsan why because adinka naagahaad qabtaan naaya ma xushmaysaan aniga hadda mayga ila saaran tahay in adeerkaaba i qaba lix bilood baan ka aamusnaaya i caynaysa ninka halkan kula saarnaayo in adeerka ahaa wuu kuugu sacabatumaya naaya raggiina naaya qolol iga soo furanaya noloshaydi kama hadlin laakiin waxa ceeb igu ah aan ku qoslaa maalin kasta adigoo naag ogaadeenaha ogaadeenku kala qurux badane Maxamed Subeere Maxamed Subeerku kala sharaf badane Ray Cabdulle ah oo 1 million siiga ku gaaray naaya oo TikTok gacanka ajnabiga uu aadan magaara Nairobi waa la yaqaanaa wax walba aan samaysan internetka ku jiraan hadda hadaan ku shido gabar dhahaysa dharka inta la iga siibay baabiye la idhex galiyay toddoba nin oo oromaha i wastay biihoodii baa waxa la iga miiray sagaal bari she is Abdulla Maya reer dalal bay ahay fakimad yahay saadila nima oga hadashaa marka sagaal jirka naag lagu bikri jabiyo oo waliba oroma shiiraysii Ethiopian u raaya wasaan maxaa ka hadli kartaa naagta maqaayada shidanaysa Ethiopia ee ogaadeenka anaya markay foorarsato ninka Ethiopianka ah oo ku qayilay maqaayadeeda dabadu ka dharbaaxanaya in aad